kulan looga hadlaeyay diyaarinta qorshahowleedka mideynta fariimaha warbaahinta qaranka kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir ayaa waxaa lagu soo xiray magaalada muqdisho kulankan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk soomaaliya oo ay goobjoog ka ahaayeen wasaaradaha dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo xubno matalayay beesha caalamka ayaa ujeeddadiis waxay ahayd qorsha howleedka istraatiijiyadda qaran ee isku xirka warbaahinta kulanka ayaa aada looga dooday sidii laysugu duubnaan lahaa loona wajihi lahaa fariimaha dowladda sida loo baahin lahaa sidoo kale waxaa looga hadlayay dagaalka dowladda ay kula jirto al-shabaab iyo xasilinta goobaha laga saaray ugu horeyn waxaa kulanka daahfuray agaasimaha wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee soomaaliya halkana waxaynu u fadhinaa acshan balaanki ama sidii loo wada shaqayn lahaa ee shaqada loo bilaabi lahaa kadib marka ay golaha wasiiradu ansixiyaan istaraatiijiyadda oo dhaqsa loo horgeyn doono waxaan kaloo halkan uga mahad celinaynaa hay-adda u s aid oo ilaa iyo maalintii ilaa iyo maanta fangaraynaysay istraatiijiyadda iyo hay-adda perspective media oo iyaduna fududeynaysay kulamada sidoo kale waxaa shirweynahan ka hadlay wasiirka warfaafinta galmudug oo ku hadlayay magaca wasaaradaha dowlad goboleedyada runtii sida laga dhowaajiyey intii lagu soo guda jiray arintan e istaraatiijiyad waa la samay karaa shuruuc waa la samayn karaa laakiin dhaqangalkeeda ayaa waxay tahay muhim waxaana u baahannaa isleenahay in hay-adaha kale ama wasaaradaha kale rokaroos katigu nagala dhexeeyaa inay dhaqangeliyaan hawshaan runtii waktiga badan lasoo geliyey una nuglaadaan wasaaradaha warfaafinta waayo wasaaradda warfaafintu waa hormuudka isku-xirka dadweynaha iyo dowladda ugu dambeyn waxaa soo xiray wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk ee soomaaliya dawd awys doodaha meesha lagu soo bandhigay ee aan arkaynay waxay ahaayeen runtii kuwo ka tarjumayaa in dhabhaantii loo gudbay marxaladii aan sugayna ahayd sidee loo wada shaqeeyaa amaba sidee looga dhabeeyaa wiii aan ku heshiin taas marka aan ka hadlayno xafiiskan g c o g oo ah midka noqon doonaa dhinaca technicalk inuu isku xiro shaqada la qabanayo waay runtii tusaale <laughs> a unoqon kartaa amaba shaqada ay u noqon kartaa meesha laga soo bilaabayo ee u baahan in wasaaradaha ay doorkooda ku yeeshaan halkaasi fariimaha la <laughs> gudbinaskaaeaaolamanoaa <laughs> oedowladu <laughs> qeybo badan ayay leedahay <laughs> <laughs> marka uu dagaalku dhamaado waxaa igi doonaa waa ديبوهشيسين وحاجي دوجن استابلايزيشن كا وحاجي دوجن عدد جدي كلي عادي جها يعني وحلو بها قاب كي لو بين لها إن نقدان قاب مدرسان أو دلك هدان فريماس لو جالسين كرو. يا أحمد موسى تي في الشبلة مقدشو.